ta kuwaasaa kuu jawaabaya haddii alla idmo ma gara in caynaba 18 mayl lagu dhigana haddii alla idmo in caynaba 18 mayl lagu dhigo yaa haddii alla yidhaahdo kuwaasaa ka jawaabaya ma gara wixii jawaaba anigu ku ruujiyo waxaan u jawaabaya kuwaa warade war dhulmaante dhulmaanta cagaar dhulku uma yaalliin be cagaar dhulku uma yaalliin wuxuuba taagan yahaba ninkan dhulmahante laguma qaba kara caynabo 18 mayl laguma qaba karo yaa warniyow isaaqi war isaaqow xaqaldan yaa nimankan ma isaaqi jiri jiraa meesha ka baxay nimankan waaba fafakad waaye fafakad waaye caynabo tii awowga uu ka soo tegay maahayna soo maa yaa awoyaashaa laga qabsaday waa lagu damaashaada bal wax ka bedel ha lagu arko wax ka bedel caynaba anaa usoo socda imaan rabe caynabo dhan weyna lagu soo dhaway rooba a lagu soo dhaway raba ninkaa hurdumo ku jira hurdu ya caynabo iyo laascaanood ma isaga qaldamo ya miyow caynabo iyo laascaanood ma isaga kaa qaldamo xaa qalda walaalow ya caynabo waxaad tigi la-dahay waxaad tigi la-dahay ilaa ku reebo meel ogaa tigi la-dah caynabo goormeed gaaraysa ya war kuwa hadda intaad maagto sideera maagto intaad maagto wax jiri ama wax kusoo jarshaaniyo ya waxaa waraabihii waxaa maqli jiray waraabihii wasbada doontee lasoo wasa amaa noqotaa ya war dadkan hadda kuma haystaa waa kaa meelay joogaan dagaal kuwa jiraan biryaan mashaxarad baashaalay ku jiraan ma waxaa rabtaa inay 18 mayl dhistaa dhigtaan oo ay dagaal usoo jeestaan warniyow dad waxay ku diriraan dulmihay waxaa kulaha lagumaba dhigi karaba lagumaba qaba karaba 18 mayl war waa lagu qabanaa anaa kula waa lagu qabanayaa waa lagu baashaalayaa habarji wiilashii habar jeclay indhaha gadgaduudna unka soo horreeya ha soo daayn ha soo daayn ha soo daayn waxaa kulaha midda kale oo iga qosliisa waxay ahayd fiidigu waa dheer yahay inima dhammaystiri karo wuxuu leeyahay daarood yaa daarood iyo waxaa siman kulaha waxaa siman isaaqaa siman war daarood irrow la siman yah miyaa ilaahay yaqaana adaa kurtun ilaahay kaa dhigay haddii kurtun ilaahay kaa dhigo kurtunnimadaada ku farax miyo xaa kaa qalda walaalo daarood iyo waxaa siman irraa siman dir iyo hawiye haddii laysku daro ew daarood la simanya adoogi daarood la simanya markaas waxaa leedahay ilaahay gurayo isaaq oo jifaa oo mahadir haddii mahadir laga degta eh oo maxamed waxaan iftiraad rabtaa inaad adoo daarood oo dhan isla barbar dhigto ay warniyo riyo maa ku jirtaa riyo xaa kaa qalda walaalo warniyo waxaan ku leeyahay war wiilashii isaaq ee indhaha guduudnay ayaa kaa soo horreeyo war isaaqow war video waa sheergaray oo gaarsiiya dhulbahante dhulbahantoo war isceshada war hadda ha doonanina mare nin debahay hadday lama yidhaahe warmeo dagaal ha doonanina oo dhibaato ha doonanina harti daarood waa in ka soo kala tageen ciise ruush waa soo tegey majeerteenodha waa soo baxeen warmeo dhibaato ha doonanina maa mulkiina yariisa miyo laascanood ku heesta wax had isku doonanina maal ilaah ule caynabo meel awoowayaashiin ka tageen meel awoowaha laga qabsada rabtaa inaa maanta jiriso shan 300 sano ka hor hay 300 sano ka hor guryahaagiyaa ku yaala aad tigi karin markaasaa leedahay laguma qabanayo doorasho horta guryihii tag bad mukunoosha qof caynabo ma laga helaa hal qof oo dhulmaantaa naag la qababa allaha ka dhigay war su-aashaasaa ina weydiiyey isaaqow naag la qaba allaha ka dhige mukunoosha qof hal qof mukunoosha oo dhulmahantaa mukunoosha meesha la yidhaaho caynabo mukunoosha war fiidiogaa sheergaraya war meeshaa ku yaabayaan fadhiya war ninka hurdu ku jira hurdu xaka qalda ninka war waa in islaamaa dhammaanti